munaasabada balaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu caleemayay suldaanka guud ee beesha Yusuf Isaaq, suldaan Khadar, suldaan Hussein, suldaan Ismaaciil, suldaan Geele oo dhawaan xilkaasi loo cumaamaday kadib markii uu geeriyooday aabihii Allaha u naxariistay. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsantay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka, ganacsato, dhalinyaro, aqoonyahan iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadda hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii Soomaaliland ee munaasabadda lagu casuumay ee ka kala socday gobollada Soomaaliland. Waxaan idinka mahadnaqayaa yeedhmada aanu idin yeedhnay ee ka soo qaybgalka caleemasaarka Suldaan Khadar Hussein Ismaaciil Geele, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Soomaalidu waxay ku maamahdaa awr laba qaalmood la siiyey dhaqufaan male, annagu Geele baa nahay maamaha Geele aanu aad u badinaa. Marka mar haddii la soo xulay oo beesha Yuusuf soo xushay oo bilowe inta Sacad Muuse ay soo xuleen ama Subeer Awal, Soomaaliland dhanna waxa weeye uu ka xulan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Khadar, Suldaan Hussein Ismaaciil Geele oo iminka laga bilaabo ahaan doona suldaanka guud ee beesha Yusuf, isla markaana ka mid noqon doona salaadiinta Subeer Awal. Sidaa ayaanu ku soo dhaweynaynaa kuna qaadanay. Waxa weeye ninka suldaanka waa Mustanbeel. Waxaan kugu dardaarayaa adi gaaban iyo af gaaban, garaad Jaamac, garaad Ismaaciil baa hadalka kuu dhameeyo. Suldaanka saddex baa laga dardaaraa, saddex ayaa looga duceeyaa: gudood jilicsan iyo gareexo iyo gacan quran. Intaana Ilaahay ha kaa koryeelo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u muuro, Ilaahay maarti la jecel yahay ha ka dhigo. Suldaan Khadar, maanta aynu caleemasaarayno ugu soo abtirsaday raasi wanaagsan ayuu ka dhashay. Suldaanku waxaa la yahay arrin kasta iyo howl kasta oo kula soo diristo waa inaad ku degdegid, waa inaad wax weyn taladaada iyo go'aankaaga aad ballaarisaa. Suldaan Khadar, waxaanu leenahay ku soo dhowow golaha salaadiinta Soomaaliland. Suldaan Khadarna, waxaan leeyahay allaha weyne waaxdii xilkaa kuga astiro. Halkan waxaan uga ducaynayaa ugu horreyn Suldaan Hussein Ismaaciil Geele oo ahaa suldaan qiimo badan ku leh qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa soo dhaweynayaa beesha Yusuf iyo Suldaan Khadar, Suldaan Hussein. Waananu idinla qaadanay haddii aad sidaa soo xusheen. Anigu suldaanka waxaan doonayaa waxyaalaha laga dardaarmo wax ka duwan aan kala dardaarmo. Cabsida Ilaahay ogow oo cadaaladda ogow oo cibaadada ogow. Marka waxaanu kugula talinaynaa inaanad lagu dayan, inaad ishayso, in khibrad iyo aqoon ay kuugu filnaato wixii shalay hoggaanka dhaqanku ahaan jiray. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, madaxda xisbiyada qaranka iyo xildhibaano, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey suldaanka guud ee beesha Yusuf Isaaq, Suldaan Khadar, Suldaan Hussein, Suldaan Ismaaciil, Suldaan Geele. Waxaan ku dari lahaa Ilaahay ha ku barakeeyo oo ha kaa dhigo suldaan qiimihiisa iyo qaayihiisa leh. Munaasabadan qaaliga ah ee lagu caleemasaarayo suldaanka cusub, waanu soo dhaweynaynaa suldaankii hore ee inaga geeriyooday Suldaan Hussein oo ahaa suldaan qaali ah oo qaranka Soomaaliland oo dhan qaali ku ahnaa. Ilaahay waxay inuga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waanu baarikaynaa xisbi ahaan suldaanka maanta halka lagu caanashubayo inuu Ilaahay ka dhigo suldaan dhaqanka Soomaaliland iyo inta afka Soomaaliga u dhalatayba ku haga sidii aabihii kaalintii uu kaga jiray. Anka waxaan isleeyahay waa golo dhaqan oo soo dhaweyn iyo inaan hambalyeeyo mooyaane hadal kale iigama fura. Dardaaran hadday ahaydna sulaadiin leh milgaheedaa siiyey, waxaan leeyahay intii ay ku siiyeen sulaadiintii halka ka hadashay
milkihii suldaan ahaa ee kaaga waramay gunto oo qaado beeshan khadar maanta calama saaraysana xil baa saaran khadar maanta arrinkiisii gaarka ahaa kiisii qoys iyo kiisii qofeedba uu ka yimid maanta idinka calama saaray khadar haddii aan la xoolaynin oo noloshiisa meel aan la saarin hadhow toolaha ka cabanina marka waxaan jecelahay khadar yaan hal geed yaan la saarin kursiga kursiga maaha dhaqankaase soo raaciya wuxuu mudan yahay noloshiisa idinka xil idinka saaran tahay isaguna idin shaqeeyo ayuu xil ka saaran yahay ugu dambayntiina madax dhaqameedka somaliland ayaa si wada jira u cadhay masaaray suldaanka guud ee beesha yaasuf isaaq suldaan khadar suldaan xuseen suldaan ismaaciil geele waxa xusud mudan anigu ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa anigoo suldaan xuseen caleema saaray intaan halkan ka kalahay aniga iyo suldaan axmed nuur balle cabbana tagnay oo aan ku caleema saaray waa ilaahay mahadii maantana idankiisi baan caleema saaraya waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ay timid reer somaliland madax salaadiin cuqaal dhalinyaro siyaasiyiin dumar intaba waan u mahadnaqayaa iyo kuwa itoobiya iyo kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisaba intuubana kuwa xafladda jooga iyo kuwa ka maqaniba way mahadsan yihiin dhammaantood aabahay sultaan xuseen ismaaciil geele in ilaahay sannadii fardowse geeyo ayaan idinka codsanayaa intii dhibaatayba guddida iyo cuqaasha xafladan quruuxda badan agaasintayna waan u mahadnaqayaa dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa aabahay maanta uu dhintay santaladuna way xanaf badan tahay dhammaan in la saamaxo xariir koosaar telefishinka star hargeysa.